وبركاته. سودو هذا ما المهن وحان أوصى بطي مش هدرك كاين يكون بطي مين نقر هالسنة مش أول يوكي جري جرتا ما قران كرو لكن سي أفضوب هبلها لا أفضوب ونجو المها يري ركا وحان صوتنا ما وطقنا ياتري ولي قام مارك تي نن قبل ها يري ركا إيه انتو أفضوب تو كوف صدو ديكا كدو قيو جوزان ميرتلو arimaas insha Allah idin heena in waxa dan barista dalka Kenya ay soo bandhigteen ka asaga balse hada ka soo tijaan ka subscribe like share intaba waa muhiim markasta oo muqaalka aashar gareysan like gareysan inaga waxaanu tahay dhirigelin waxaan ku dhirinaa inaan soo tubno muqaal hor leh tayale hadii intaas aan kaga soo noqdo nin la yiraahdo Ivan Juma yaa waxa soo qabtay waxa dan barista ee dalka Kenya qabashadii sana waxa ay ku lug lahayd gabar ba ma taqanay yaa la waayay ma la dhawayd markii la waayay waxa la helay kadib meedkeeda helida meedkeeda yaa waxa ay sababtay in la baaro baaritaanki ayuu ninkani gacanta ku soo dhacay lagana wara helay laakiinse waxyaabaha maankaagu usay aqbali karin ee ninkan uu sameen jiray ku dhaqaaqi jiray in mudana oo soo waday ba ma taqana waxa kamid aha oo waliba isaga markii la qabtay oo baaritaanka la bilaabay oo sheegay ama baqtusay waxdan barista yaa waxa kamid aha in uu geeyay goobo oo ma taqana markii gabdhaha uu qufsado dhiiga ka dhuuqo kadib uu ku xabaari jiray hadaba gabdhahaasi intay la ekaayeen da'dooda maxuu ku soo jeedan jiray gabdhaha da'dooda waxaa lagu qiyaasay 10 jir ilaa 14 jir markii hore uu iimaanaya uu u sheekeen uu la qosli in abuusin waxa raan bay u gadi adeeg uu madadaalin kadib markii uu soo jeedo kadib ma taqaan uu afduubanaya halkii uu geysanay uu geysan kadibna uu qufsan intu ka adeegto markuu ka dhameystay kadib yudiga dhug waxa xoolaha waxaan arkay jiray masayda oo intay xoolaha intay qaftaan ay intay duran yudiga dhug jiray hatta Soomaaliya lafteed mid qana geel way ku sameeyaan maqri jiray iyo looda qarkeed marka ninkani Soomaali waxa jiray inta badan dadka dadka una ama dhiga dhuqo wuxuu qaba juudan markii dambe dib laga ogaaday in dadka juudanka qaba dadka ma cunaan cudur jiray ayuu ma taqana ayuu ahaa laakiin laga dhaadhiciyay in cudurka asaga ah dadka qabo ay dawo ay u yihiin inay cunaan bini aadanka ama dhiiggooda iyo muxuu ahaa hiribkooda inta ma taqaan inuu caafimaad inuu yahay marka ninkani waxa uu geeyay goobihii eeg ahaa markaas waxaa lagu arkay muxuu ahaa meydad waa hor ahaa qurmay dhammaaday madaxyo iska yaalo kuwa hadda ma taqaan hor leh intaba gabadhii u dambeysay baa ma taqaan ayaa la helay meydkeeda iyadoo ma taqaan qurantay baa la helay waxaa kaloo la arkay iyana kuwo kale oo iyana meesha ma taqaan yaalo oo iyana ma taqaan ay ka sii horreeyay waxaa la ogaaday marka ninkan arintan iyada ah afduubkan iyo kufsiga uu geysanayo in uu soo bilaabay 2018 muddo ku soo dhex jiray arintan iyada ah goobaha uu ka sameeyayna way kala duwanaayeen oo hal meel kaliya kuma uusan ekeen waxa uu ka sameeyay Nairobi, Eldoret, meelo badan oo dalka ka mid ah iyo ma taqaan ayuu ka sameeyay laakiin isagu naftiisa waxa uu qirtay oo uu sheegay in arinta ay uu ku sameeyay shan gabdho laakiinse waxa ma taqaan la dhihi karaa in intaasi ay ka badan yihiin maxay yeelay 2018 shaqo la bilaabay qabashadeeda xilliganna soo gaartay waad garan kartaa inta ay la eg tahay hadda gabadh u dambeysay oo kale bisha horaa ma taqaan ayaa la waayay meel loo doonaa la waayay kadib meedkeeda waxaa la helay taariikh 15 bishaad aan ku jirno yaa la helay waana midda uu sababsaday isaga in ma taqaan ayaa lagu fashiliyo maxaa yeelay qofka hadii dambi uu sameynayo oo maanta aan loo joodin maalin kale la arkaynin dee maalin ma taqaan la arkaya maxaa yeelay dulmiga iyo dambiga gaalna haada ilaahay ma taqaan ma ogol in la dulmiyo dadka bilaadanka
marka taas ama waxay sababtay ninkani ee dibkii uu geysanayay afduubkii uu sameeyay in ay isagii markaan ku soo noqotay oo sida ayada ah martaxana gacanta loogu dhigay. Marka ninkan hadda wuxuu qayb ka noqonayaa ninkii ka horreeyay maalin dhaweyd oo xaafadan Kamakunji ka afduubtay laba wiiloo yar yare oo mid la helay midkiisa, markii la qabtayna ay dadka dhan isku soo xoomeen ayna ka dalbadeen dowladda in iyaga ay cadaalad in marsiiyaan oo halkaasi ay ku dilaan, balse waaxda dambi baarista ay ka diidayo ay la tagtay tiri ninkan maxkamadda la geyn wixii uu sameeyo lasoo ogaan. Weliba ninkaasi waxyaabaha laalayaa waxaa ka mid ahayd in isagana 13 caruur ah in isagana saasoo kale lagu waayay oo mataqaana uu dilay. Waxyaaba uu ka sheekeeyeyna ay ka mid ahayd in uu yiri meesha caruurta uu ku xabaalayay meel u dhow oo dadka walwaalan ay ku jiraan in uu mataqaana ku jiri jiray, kadibna uu arrintan ayada uu qiimeystay. Marka dadka markii uu soo afduubtana halka ayada mataqaana intuu keeno uu ku diri jiray, kiidii lacag laga siiyana uu reerkii dib ugu celin jiray. Marka waxay keentay marka hadda dalka waxaa ka jira cabsi badan baa mataqaana ay ka jirta, waayo waxaa soo badanayo dadka ka ganacsanaya bini'aadamka. Kow, waxaana soo maray oo aan halkan ku ogeyn gabdhihii soomaalida ahaa mataqaana mid kale afduubatay. Waxaa mataqaana kusoo xigay ninkan isna mataqaana hadda wiilashee badan afduubtay. Kan gabdhaha keliya raadsanayo nin hadda u dambeeyo wax wiila dhammaa afduubtaan leh keliya waxa uu raadsada waxa weye waa gabdhaha yarkun buu mataqaana meelaha ka raadsan wala sheekeysan markaa kadib soo qaadan talaq marka hore uu ka shaqaysan kadibna halkaasu mataqaana ku khaarijin xitaa ma weydiisanay madax furasho wax layirahdo. Laakiinse keliya waxa uu sameynay waxa weye in dhiigga uu ka dhuuqo uuna khaarijiyo. Marka arrimahan kolley dadka qaar intaba waxay leeyihiin dad badan oo caynkan oo kale ah yaa mataqaana jira, laakiin waxaa la dareemi karaa in dadkan iyaga ah ay yihiin dad aan midaysnayn nin kastaba keligii mataqaana waxaan uu samaysanayo nin kastii keligii yaa waxa mataqaana yaa samaynayo. Waayo hadday yihiin dad group ah isku xiran mataqaana waa la ogaan lahaa oo la soo qaban lahaa, laakiin hal qof keliya oo iska socdo adi in muddo ah qofkaasi waa uu yar shaqaysan kadib laakiin waa la soo qaban ugu dambeyn. Waana sidaada ku dhacday raggan iyaga ah ee inta badan mataqaana shaqaysanayay ee dadka mataqaana leynayay afduubanayay dhiigga ka nuugayay in maanta ay ku jiraan gacanta dowladda. Kuwa badan oo iyagana sidaasoo kale ku jiraan iyagana sidaasoo kale mataqaana ayay noqon nasiib xumo in gacanta lagu dhigo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dadkan ceenkan ah laga digtoonaa insha allah. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo koobayaa insha allah barnaamijkii aan ku dulmaraynay ninkii gabdhaha yararka dhiigga ka dhuuqayay ee soo bandhigtay waaxda dambi baarista ee dalka Kenya. Intaan barnaamijkan kan xigo kulmayno nabadiina.